كدب حالة حانوك كورونا فيروس سببي الدولي ده كسو كوردي سي مدوين كيو دنبيي وحا مدن لبا بلوضا هاي سامين كوية لطي سعودكي ايان باقاتكي وحبرشادة سومالي لان كواني ومعلمين وحكرنيقة دوكسيادة قبل كتوكدير يا قباها كلاي وحبرشادة كواسي ومددا اي حكومة سومالي لان حدى دوكسيادي ان قادين طلابا وحبرشو يمد قالة تونا وحانا اي تاسي سببتين اي سووي جهدو حالة اضاقي macallimiinta warbaahinta soo horistaagay ayaa baaq ka diray xaaladda dugsiyada xiran iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada ku tiirsanayd dhaqaalaha ka soo baxay dugsiyadaasi waxaana uu dhignaa warmurtiyada ay soo saareen sida tan anagoo ah macallimiinta gobolka Togdheer halkan waxaan ku soo gudbinaynaa warbixin inta xaaladaasi jirtayba xaaladda COVID-19 marka leego Soomaaliland gudaheeda cidda qure ee uu saameynta tooska ku yeeshay inay noqotay waxbarashadii guud ahaan waxbarashadii oo dhan arinta markaan aragnay macallimiintu waxay isugu yimaadeen shirar kala duwan shirarkaasan halkan ku soo gudbinayna maanta xurradii ka soo baxay bulshada Soomaaliland ee macallimiintu laf dhabarka u ahayd ee ay u shaqeynayeen min xukuumad ilaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ma jirto marka laga yimaado qaybo bulshada kamida oo baaq soo jeediyo macallimiinta xaaladooda ka hadlay sida culimada iyo dacsatada oo kale ma jirto ilaa iminka ficil toosa oo xaaladda waxbarashada soo wajahday macallimiinta iyo bahayweyntii kale waxbarashada ficil qura laga qaaday ma jirto waxaan kale oo waxyaabaha aanu kaga hadalnay shirkan kamid ah dadaalladii waxbarashada ay waday wasaaradda waxbarashadu ee lagu bixinayay qaabka online-ka ah macallimiinta gobolka Togdheer meel alaale meel ay kaga jiraan iyo wax qoonda iyo wax saamiyo laga siiyay ma jirto macallimiinta gobolka Togdheer markay arkeen qodobada 15aad 19aad 22aad iyo 30aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaan damaanad qaadaya muhiimadda waxbarashada sareynta sharciga daryeelka bulshada nugul ilaalinta karaamada xuquuqda iyo xurriyadda muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo go'aanada maamul ee maangalka ah macallimiinta gobolka Togdheer waxay faansan yihiin dhayalsiga mudnaanta waxbarashada ee guddiga ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 horeyso iyo dambeysaba inagoo og inuu muddadii dugsiyada loo qabtay horena ay degdeg u ahayd haddana ay dhacday oo ayna wax jawaaba ka haynin macallimiinta gobolka Togdheer iyagoo tixgelinaya ixtiraamayana waxay fuliyeen dhammaan go'aamadii kala dambeeyey ee ka soo baxay guddiga ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidayna ognahay saameynta ugu badan ee caabuqa iyo go'aamada guddiguba waxay ku dhaceen bahweynta waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland halka ay weli sidoodii u camiran yihiin goobihii kale ee bulshada ku kulmaysay sida maraafishtii qaadka maqaaxiyihii iyo suuqyada kala ganacsigu macallimiinta gobolka Togdheer waxay aad uga warwarsan yihiin xaaladda adag ee qoysaskii iyo bulshadii ku tiirsanayd bahweynta waxbarashada macallin maktabad waardiye nadiifiso basle gaadiid iyo shaqaale weynihii kale ee bahweynta waxbarashada macallimiinta gobolka Togdheer waxay tabayaan maqnaanshaha mudnaantii iyo qiimihii macallinka oo ah laf dhabarta bulsho dowlad iyo shacabba iyagoo weliba qarankooda u ahaa cashuur bixiyaal bil kasta macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka xun yihiin saami la'aanta dadaalada waxbarasho ee ay wado wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii caabuqa safarka ah ee COVID-19 ee ardayda lagu gaarsiinayay waxbarashadoodii tusaale ahaan ahwada ay ka baxa telefishinka qaranka iyo telefoonada gaarka loo leeyahay guud ahaan gobollada barigu waxay tabayaan ama ka xun yihiin saami la'aantaas ee wasaaradda waxbarashada dadaaladeeda ay wado sagaalaad macallimiinta gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan guddiga ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta jamhuuriyadda Soomaaliland inay dhug u yeeshaan qaylodhaanta ka soo yeelaysa bahweynta waxbarashada guud ahaan gaar ahaan macallinka COVID-19 macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka war dhowrayaan si dhowna ula socon doonaan falcelinaha ka soo baxa baaqan ugu dambayn macallimiinta gobolka Togdheer waxay farayaan bulshooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland inay qaataan ama wiirta ay farayso ama wiirta la farayo
ee ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ee COVID-19. Ahmed Mutan Gabalah, Sahan TV, Burco.